بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الكسود وهذا برنامج جار هو طرق لي إن كوجانو بالمرتدى يولي بع مسكح هذا كسوة بقنا يسا كوحدة قال لي هذا جيس كفنس طبعا وكوح قد يسن مقال ذا مقدشو أو دارك دوتان انت برنامج كداون يسان مرتدى مسكح هذا كسوة بقنا يسا أنا وابا إن عاد حكا كارو دوتان كلمة هم عصو إذا كوب طرق لي وهاي جيس كحية محمد داق أحمد وحكم ديا هاي حدقها كوحدة قال لي هذا محمد داق قلبه نفسه قلب لهم هذا طبعا برنامج كمحمد جوجنا إن تقصوا بندكتان وعذرا قصة أبسن وحيابيه أما مرتدي فنانين أما أبوانين ما رعي ماموس كل الصومالية أيدين ديبان أيضا حتى أيدين قاركود فنانين تلا ذيك مديهم بأي ماشة فديان ضد أيجو قاركود رياض قارس ميستا إن أديه هيس تدور تلقى شيء إن برنامج ك إن هيس لو ديبي بالمقعدة هيس تنا لو تلقى لي برنامج كوه على دا وعمة كل عدد وهل إن وهل إن مراه يا ياسمي لحن ك أديه وصيد دمرة عنا موسيقى عدة صارت إن رياض وحاس كلي أبوان كي قالجا أهل قدوميها كوه ذا إن لحن كوه كل ريد دا عنفر dabcan abwaanada goobta ay galabta fadhiyaan asaate aan wadaawno heestaasi maxamed deef axmed oo ugu talagalay ee galabta inuu hortiina ku soo bandhigo وي وي وي
fanaan inta badan dhameystiran anigu waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad fanka iyo dadaalka halkaas aad ka sii wado. Dabcan waa la buuxaa wiil iyo gabar intaba looma kala harin. Caynu Shamsi ayaan rabaa inaan markaan kusoo dhaweeyo. Caynu Shamsi waa mahadsan tahay daacado, waana kaaga mahadcelinaa sida haboon in barnaamijka noogu wado. Dabcan maxamed diiq oo wada aragnay heestii macaaneed oo weli maskaxdana kasii boqonaysa oo halkaani noogu qaaday. Adig maxaad ugu talagashay? Waxaa ugu talagalay hees la yidhaahdo kaliya laab. Heestaas ayaan jeclaa maanta inaan fantasiyada ee hoonkeebal kusoo bandhigayaan galeerada geeska fansan inaan kala qayb qaato isla markaana aan raayigeyga dhiibto. Heesta mireheeda yaa iska leh? Heesta mireheeda waxaa iska le daacado abwaan aad qaali noogu ah isla markaana ah gudoomiye ku-xigeenka galeerada geeska fansan. In abwaanka lagu magacaabo cabdiyara caaqilka ayaa erayada iska leh. Laxanka waxay iska leh isaguna macalin galeerada geeska libin weyn ka geystay isla markaana agteena ammaan ka mudan. Macalinka waxaa la yidhaahdaa Liibaansaney Heegan ayuu ku magac dheeray. Liibaansaney waan u mahadcelinaya. Muusigaasaan? Muusigana runtii macalin fanka igu soo dhaweeyey ayaa iska leh waxaana la yidhaahdaa Womasishina geyga Soomaaliya aad caan uga ah markii magaciisa la maqlana qof walba uu garan karo Yuusuf Subxaanya ay ah iska leh. Subxaanya hambalya ayaan leeyahay. Dabcan waa nin fanka Soomaaliyeed ku weyn.
dabcan haddii aad maxamed deeq iyo weliba cayn shamsi aad arateen iga raali noqo haddii aan magaca qaldo iminka yaan soo wadaa haddii aad maqashaan maslax talo waa kuwa dabcan waxaan dib uwada xasuusin doonaa maskaxda dad fara badan oo homecoming tv laga daawanaya xilliyadii waayo waayo ee fanaankii qaran cabdi tahliil warsame markaa saas yiraahda waxaa soo socda maslax cabdi tahliil oo ah wiil oo dhalay cabdi tahliil warsame allah noo caafiya ayaan leenahay dabcan fanaan qaran ayuu ahaa maslax soo dhow dabcan adiga magaca fanka waxaad ka wadataa dhaxal sidaan dareemaya maxaad ugu tala gashay innagoo og in ehelkaaga hore ay ahaayeen ehel fan weliba
aan rajaynayo inaad raacdo cabdi tahliil warsame fanaankii weynaa ee qaranka oo dabcan magac iyo maamuus kulahaa fanka soomaaliyeed ee maxaa ugu talagashay ee barnaamijka heesu waxaan ugu talagalay bulshadeeda qaaliga ah heesu waano waana ah yaad wanaysa hablahan waaninaya hablahaad wanaysa waa tahay dabcan cani shamsina waxaan maqlayaa iyadoo leh keligay sariirta haleel ku fikirto dabcan waxaan dareemayaa inay qayb ka noqon doonto hablaha aad wanayso heesta miraha iska leh miraha waxaa iska leh abwaankeyga qaaliga axmed nuur laxankana waxaa leh saaxiibkeyga qaaliga asad ismaaciil asadheere muusigana waxaa tumaya ustaadkeyga macalinkeyga qaaliga cismaan justo maslax cabdi tahliil warsame fanaan fanaan dhalay aan wada daawano I'm not afraid to die.
طبعاً أنا يدبو حنو حاسوستي كلامه ما صو فناك عبد تهلي الوصي أن دقي سجري أن حلي وحن لي هاي الله عافيه أن مصلحنا طبعاً دب أيوة ما حاسوسي أن عبد تهلي الوصي فنان كين يخرب ولي وحن نقول جنا برامج كم هو ترى قلنا كوحدة قال هذا جيسكا فانسا طبعاً ما شاء الله ما كل عارين فنانين طبعاً كل جود ما هن أبوانتي موسيقيستياشي يقولوا أصحابتي لحن كأنت موسى رهيل وما كل عارين أنا كنت سقى برامجك فايسة إبراهيم فايسة بلال أي ربع المقرفن ك عدود ديبتان فايسة جلبرانس ونكسن وعندار فايسة أصحابتي كاريسي طبعا وود أركيسي علي أنا وحضرين مي أنا فدي قاعد حجوا يسي أو دستات أو دن كارد كده ليسي هيستا دوقة لك شدنا كارد een waxa ma san tahay TV-ga home cable-na aadan ugu mahadcelinayaa oo fursad aan qaaligaan siiyay adigoo daacadii cameraman-adeen waxaan leeyahay waxa ma san tahay een heestana amaanta ugu talagalay galabta bariida la yiraada erayad waxa iska leh abwaankeena qaaliga Cabdiyar Aaqilka oo marna gudoomiyahayna gudoomiyay deegaanka kooxda een laxanka waxa saaray Daawud Xanfar oo hadeer iga fog asagana waxa ma hadsan yahay een muusiga dana waxa ino saaray Ismaan CD Ismaan Chusto oo muusishinkeena u bixinay kun bile aan isaga faraha ku gurtaana nootumayo ee aniga oo Facebook-an oo idin ku luqadeyn doona ee oo tahay dabcan hoon cable-na waxa u taagan tahay inay hormariso fanka Soomaaliyeed meel bay joogto iyadoo badan qaadaysa in fanaan walba oo jecel fanka Soomaaliyeed inay awooddi safanaad ay soo bandhigto فايسابيلو يولي بها عود كده معانا عدين كان بحبه Marki an bilia lava
abwaanada kooxda aan ugu mahadcelinaya sida wanaagsan ee kooxda dhinac walba uga dhiseen, gaar ahaan abwaan cabdiyere caaqilka salaamaya dabcan, waa nin xusuus gooniya dabcan fanka soomaaliyeed u leh. Fanka soomaaliyeedna dabcan qofkii gacan qabta waayaha xusi doona iyo taariikhda. Waxaan rabaa maxamed tawane dabcan makrofonka qabso, bal kusoo dhawow adigana dhankaaga. Annagoo aragnay asxaabtii ka horreysay dhankaaga, maxaad haysaa? marka horeysa ku mahad celinaysa waxaana barnaamijka u daadinaysa. Waxaa usoo talagalay keysa la dhahayo jaceylkii waa la nabay. Jaceylka? Jaceylkii la nabay. Waa la nabay. Jaceylkii la nabay. Waa la nabay. Yaa nabay marka? Ee dadkaan nabay. Dadka dabcan waxaan rajeynayaa inaad dadka labay jaceylka aad la hadli doonto yaa iskale miraha. miraha waxaa le abwaan qaali waa abwaan axmunuur laxankaleh diban hegan muusigana waxaa saaray ustaadkeena qaali nagu ah cismaan juusto. Juusto oo salaamayna waa tahay la hadal bal dadka jecelka lada. Naxariis darada nagii horehe ugu wacnaa.
adiga qoyska iyo hadii nuxurkii la qubay nugaal tagi maayo oo nasiibkay halkan ku sugan nasiibkay halkan ku sugan naga adiga qoyska iyo hadii nuxurkii la qubay nugaal tagi maayo oo nasiibkay halkan ku sugan nasiibkay halkan ku sugan niyada kama goyn karo nafta ku kalsoon yartee intay nacabkeeda baran nawaaxigan joogayaa wan joogi wan joogi wan joogi nawaaxigan joogayaa niyada kama goyn karo nafta ku kalsoon yartee intay nacabkeeda baran nawaaxigan joogayaa wan joogi wan joogi wan joogi nawaaxigan joogayaa malaha nafsi aan galaa nasiina ku waayayo malaha nafsi aan galaa nasiina ku waayayo anaa naxariis darada nagii horehe ugu wacnaa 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 malaha nafsi aan galaa nasiina ku waayayo malaha nafsi aan galaa nasiina ku waayayo anaa naxariis darada nagii horehe ugu wacnaa anaa naxariis darada nagii horehe ugu wacnaa anaa naxariis darada nagii horehe ugu wacnaa anaa naxariis darada nagii hore ugu wacnaa Elias Khan ayaa garabkayga fadhiya dabcan Elias safku wuxuu soo gurtay soo socday uu ku yimid diinta oo ku yimid waxaad dhinac fiirisada adiyat marka maxay tahay heesta adiga dhanka aad hayso heesta aniga waa hees urs aad iyo aad urs waa hees urs ha waxa dhan waa cuslaan maanta inoo kala dareen inoo kala dareen waa kala dareen hadal baa gelin baad waa jacayl baa sama waa jacayl baa sama jacayl waa dareen saaxiib war baa gelin baad waxaad safka uga soo sikatay ood inta u timid ood mar dhaada hataa xagga aan maro waa inaad kala ceyriso waa tahay aynika dhexba Thank you.
ku anigu tuqaad iyo darajo waan dadasho sareen xiisal iyo galgacayl midar dusha dusha ku siday anigu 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 tuqaad iyo darajo badan dadasho sareen xiisal iyo galgacayl midar dusha dusha ku siday turufaha waqtiga ka daynayo dadna kugu halayn darayadiyo turufaha waqtiga ka daynayo dadna kugu halayn adiga durban ila kala dirayo saab dalab marhadan dan iyo laysu hayn daryeel lays madaliye dan iyo hadan laysu hayn daryeel lays madaliye dan iyo hadan laysu hayn daryeel lays madaliye adiga durban ila kala dilayo saab dalab le dalab le saab dalab le tumay marhadan dan iyo laysu hayn daryeel lays madaliye dan iyo hadan laysu hayn daryeel lays madaliye dan iyo hadan laysu hayn daryeel lays madaliye barashadii darad dibban ula noqday barashadii darad dibban ula noqday inoo kala dane daafaha arlada wada meel hadagu barashadii darad dibban ula noqday barashadii darad dibban ula noqday inoo kala dane daafaha arlada dambel hadagu barashadi daradiban ula noqday barashadi daradiban ula noqday inno kala dane anigiyo adiga dambel hadagu barashadi darad barashadi darad barashadi فضل علي هذا نمشي أماسي دبعة وعيد دكت كمان دكت سعد الوحيد هذا هذا كوب بلاو أماسي واتهاي هيست هذا هي سؤال الرياضة لحنك واللي بيعمق عيد ده صهر برناي هيست حال ده كروري الرياضة حال السنية كل هذا بلعب كروري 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 واتاين يا اسكل امرا اسكل ابان اتقال ايوان محمود محمد دقعته الموسيقى يا ساري موسيقى عمر مويان طمي طبعا اللحن كان نحن ديبان سني هيغن حطكن وادي وهضره واتاين واحنا طص Isla barugan
ayigiisu qoys yahay rixin markaad u noqotaa rugta maata keena sagaro fasan ayigiisu qoys yahay rixin markaad u noqotaa rugta maata keena Karoray ragoid la karoray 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 ragoid Riyadala hayo ver kan hiksanayay Karoray ragoidin way way karoray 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 ragoidin waxaan leeyahay raggii waa laga wada sheegtay oo laga wada cabaday
waxaan leeyahay dabcan markiina waad isugu doontaa ayaan leenahay cabashada gabdhaha ka timid waxaan rabaa waxyaabihii iyo weliba muusigii heesihii inta maanta dhan lagu garaacay waxaan rabaa ninkii ka dambeeyey oo baasha soo qurxiyey inaan bal markiisa fursad siiyo mikrofoonka laygu raajiyo waa cusmaan maxamed cd cusmaan justo barnaamijka marka ugu horeysa waxaan halkan iska salaamayaa televisionka on cable iyo dhammaan barnaamijka soomaaliya meel walba ay joogaan dabcan waxaa tahay ninka markii agwaaniintu ay heesaha ay soo sameeyaan oo isku soo duburidaan ninka sii bislaya bal ka waran kooxdan galeerada geeska inta badan u garaacdo muusikada runtii waxaan jeclahay inay gaaraan heerka ugu weyn ee soomaaliya waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka annagu ku guda jirna maxamed xuseen mursal lafoolayare ayaa rabaa in markaan mikrofoonka lagu soo dhaweeyo lafoolayare daacad waa mahadsan tahay adiga iyo baada hoonkeeda maamulkeeda iyo dhammaan maamulka sare ee kooxda galeerada geeska ee pasan wanaagsan ayaan ku leenahay waxaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka soo xirto oo soo dabagelayso maxay tahay marka heesta lagu talagashay wamaadsan tahay markale galabta barnaamijka quruxda badan ay hoonkeeba naga casuuntay armay tahay in heesta heesi aan soo aragno kale oo kala carar tahay ama kala rarka may ana waa ka yara duwada walaa waxaad mootaa qofaan yaro jeclahay saas iga dheh waa min oomi kale iga dhefi marka heeska waxaa la yidhahdaa iimaan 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 waa gabar magacaada erayada iyo codka iyo laxanka intaba waa inba la fahmo erayada laxanka laxanka iyo codka intaba waa inba la fahmo muusigana muusigga waxaa tumay macalin ugu qaaliya waan halkan naga salaamayo abuukar xaaji cabdulqaadir abuukar yar waa tahay raxad muusigeed waxaan ku faanilla imaanay ku ciilbiiqiyaa
waxa ilaahay maskaxdooda ku abuuray.